ganacsatada suuqa bakaaraha waxay cabasho ka tahay dulmi wiilal qunfullo wata oon xaq u lahayn oo hal qayb ahayn laba ahayn saddex ahayn waxaa xiran ganacsiyadii waaweynaa ee suuq weyn ee bakaaraha kadib markii ganacsadu ay sheegeen in lagu soo rogay canshuuro kale oo ay tilmaameen in ay ka baxsan tahay tii sharciga waxa ay sheegeen in lacagaha canshuuraadka ee lagu soo rogay ay yihiin kuwo ka baxsan midda sharciga oo ay hore u bixiyeen iyaga oo tilmaamay in ay yihiin ganacsatada waaweyn ee suuq weyn ee bakaaraha boqolaal ka mid a ganacsatada oo isugu soo baxay qaybo ka mid a suuqa ayaa waxa ay sheegeen in ganacsiyadooda ay xiran yihiin maalinkii labaad iyaga oo tilmaamay in maamulka gobolka banaadir uu ku soo rogay lacago canshuuraada waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in maamulka gobolka iyo rugta ganacsiga in ay ka wada hadlaan canshuuraadka laga qaadayo ganacsatada haddii canshuuraad kale lagu soo kordhinayo guddoomiyaha ganacsatada suuq weyn ee bakaaraha iyo qaar ka mid a ganacsatada ayaa iyagu waxa ay la hadleen warbaahinta waxaana ay direen fariin ku aadan lacagaha canshuuraadka ee dheeraadka ay ku tilmaameen ee lagu soo rogay ganacsatadu waxay ka cabanayaan lacag lagu sheegay canshuur laakiin annagu aanan u aqoonsanayn inay canshuur tahay dukaamadii hoolseelarada ahaa ama shirkadihii waaweynaa sida safa group shirkadii baalgoray oo kale tusaale ahaan haddaan u soo qaato oo dekedda ay ku soo canshuurtay wasaaradda maaliyaddu oo v i t dii loo jaray oo macaashmacaashkii laga qaaday oo shaqaalihii laga qaaday ayaa markii bakaare ay yimaadaan ayaa gobolka banaadir wuxuu leeyahay waxaa tihiin tafaariiq iyo warato warataa tihiin lacag billahan inka rabnaa arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan waa ka cabanaynaa annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga soomaaliyeed ayaa hay-addii lacag qaadaysa wax cusub la timaadaa howla xaajootaa rugtu waxayna tidhaahdaa annaga agteenna wax ka ah rugta ganacsiga soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujakumaal ah ma ogolin lacagtaas canshuurahana laku leeyahay waa naqaanaa canshuur bixiyayaal baan nahay canshuur bixiyayaal baan nahay canshuur diidayaal ma nihin waan bixinaa canshuurta dowladda waa ogolnahay laakiin waxa saa'idka nagu ah oo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay ganacsatadu suuqii way xidheen way cabanayaan waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfullo ku wata qunfulladaas markay bakaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan arrintaa nama qabato karaamadii ganacsatada maahan ganacsataduna meeqaam iyo sharaf ay leedahay waa hantidii iyo burobertigii dowladda iyo dadkaba waxaan codsanaynaa oo si fog codkeenna ku gaarsiinaynaa hay-adaha dowladda gobolka banaadir golayaasha dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda hay-adaha amniga kulligood waxaan gaarsiinaynaa oon kulligood u sheegaynaa oo adar ku gaarsiinaynaa hanta dhowraha qaranka arrintaa nama qabato karaamo dilay nagu tahay waxaa culays nagu ah askar qunfullo sidata oo doonaysa lacag billaa ka doonaysa bakaarada jumlada oo badeecadooda lagu soo canshuuro dekedaha mataqaanaa muqdisho dekedda muqdisho alaabta kala soo degta oo wasaaradda ganacsiga caafimaad wasaaradda maaliyaddu ay ka qaado canshuur oo middii v a t da laga qaado oo middii laga qaado canshuurtii badda laga qaado intaa kadib gobolka banaadir wuxuu lahaa sharci noogu lahaa shati shatigiina waan siinay oo shutuuday leeyihiin bakaaradaani waa jamlo warata ma ahan niman marka waxaan yimidii le warata ayaan nahay oo qufulasita oo le gobolkan ka soconaa ayaa suuqa waalin carqalad xoola ku hayay oo dadkii ka qadaanqadinaya irdaha oo qofkii bakaarkiisii qufulo saaraya oo aan u arkayn inay sharci daro tahay waxaana muwaadiniin soomaaliyeed ayaan nahay xaq waxaan u leenahay mataqaan inaan canshuur bixiyaanaan nahay waxaan kaloo nahay mataqaanaa deeq bixiyaalana waxaan dhisnaa waddooyinkaa dhisnaa abaarahan ka qayb qaadannaa oo masiibooyinku markay dhacaan wax badan ayaan mataqaanaa dalka u qabannaa baabuur kasta oo rarka nooga soo qaaday dekedda waxaan ku bixinaa $50 oo waddooyinka lagu dhiso dadka mataqaanaa ganacsata ayaan nahay dalkooda jecel dowladdoodana jecel ayaan nahay laakiin waxaad mooddaa in midka badbadisa oo sharci darraa nala dul saaray oo laleeyahay bil walba lacag joogtaha laynka rabaa lacagtaasoon u aragno inay sharci darro tahay qasnadda dowladdana mataqaanaa waxaan ku dhacayn waxaa ay tahay mataqaanaa musuq maasuq ayaan mataqaanaa ay noqon kartaa annagu sharciyad waxaan u leenahay inaan ganacsato u haysannaa wasaaradda ganacsiga ayaan shati ka haysannaa waxaan ka mataqaanaa ka haysannaa gobolka banaadir waxaanaa dad badeecooyinka ka keena dibadaha ka keena
ورتم مأهين العق ورتان إن كقاعدة يا وبقرضة أسمع تغنى ترى بنا تشودنا وضح حيران أيها اللي ورتها الجرها بالعق ورت تفاريخ أو تفاريقة أنت أسمع كواحد نقطة مال كدا أيها المتغنى بهرمش قاسيا كعبنا هنا ولاشنا نوها هي واحد لا أن هذه ولد هاي أدها أي قصيدة هن الكدا أيو سوق اللي بمع الموضة أيو حيران يهاي على شدة قاسيا قدبنا هنا سوق شلة يمان تو حيران يهاي حدنا إلا حل جار واحد راضنا دولة الصومالية وحنا وباقي هنا نسافر الجليد أنت سوق كتاجن dibaasta suuqana la ku hayo wasaaradda maaliyadda madaxweynaha raisul wasaaraha dhamaan dadka inay soo fargeliyaan madaxa dalka inay soo fargeliyaan amaan darada iyo qalqalka suuqa lagu wado iyo ganacsada dibaasta lagu hayo anagu maadaama aanahay anshuur bixiyaal ka tirsan gobolka banaadir ee dawladda Soomaaliya sharciyeena magaranaysaa ee aan ku taaganahay waxaan rabnaa in si hoos loo fiiriyo arinteena arinta qaladeen ugu tahay wax baran gafayla oo maaliyada yeelimayna suuqena waa xiran yahay waana mahadsantiisa cid walba oo wax ka qaban karta dhibaatooyinka la ku hayo ee ummada Soomaaliyeed oo dhan u wada jeedo cid walba oo wax ka qaban karta haday tahay madaxweyne haday tahay een gobol haday tahay degmo cid walba oo wax ka qaban karta inay wax ka qabataan u baahanahay wiil yar oo socda oo ulwata iyo qori municipality ah warqad ku wadan dukaankaay qufulanaaya xaq ugu lahayn aad awoodid inaad iska dhiciso laakiin aad xurmeynaysaa dawladda dawladda ay ku leedahay maaragtay wiilkaana waxaan siiyay shati uu lacag kaaga arursado warqad uu lacag kaaga arursado oo aan ahayn xaq waxaan doonaynaa cid walba oo u taagan ummadan inay ilaaliso xaqeeda inay wax ka qabato haddii ummadan reer bakaara dadka la yiraahdo reer bakaaro 42 sano ay shaqaysanayeen 20 sano dawladdu jirtaa 22 sano dawlad laan shaqaysanayeen waxaan la shaqaysanaynaa raggii wadanka haysan jiray hoggaamiyaha kooxadeeda wax dhibaato ah dawlad annagu weligeen kuma aanan keenin waxaana canshuur bixiye waxaana weliba deeq bixiyaana weliba waa soo gaabinayaa ganacsatada suuqa bakaaraha waxay cabasho ka tahay dulmi wiilal qunfullo wata oon xaq u lahayn oo hal qayb ahayn laba ahayn saddex ahayn bakhaarkii weynaa oo loo beddelay warato bakhaarkii weynaa oo tafaariiqle loo beddelay dukaankii shatiga lahaa oo loo beddelay tafaariiq sharci la'aan la yska soo gelayo oo aan loo soo maraynin rugtii ganacsiga waxaan doonaynaa rugta ganacsiga in na loo soo maro zikriya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho